وحا صومالي مانتا الوقت رباي وحا صورن واركيسي اما وحا تنبوغا يادو تنبوغا مارتي دراجس كاوودكا كوصوبتي وحيابان كالو هادا دالكا ادو صوبتو مارتي جبر مارتي امحوها تري مان غدو هايو وحا كالو هادا مارتي وحا تشيسك اللي رادو الشي بي اللي رادو مارتي يعني فوكسي هو نن غورسن كرا يو وحا يو محوها جبر جبر غورسن كرتا يو جبر iya gabar wax intaas oo dhan horta waa mashruuc mashruucaasna gaala wadata gaalada idu ku keenimaysu mashruuc bay kugu soo gabanaysaayo waxaan qabanaynaayo maartay qaxooti baan wax seenaynaayo kana qabanaynaayo caafimaad baan baareynaayo aduu mashruuc baa lagu keenayaa mashruucaas waxa si toos ah loogu sheegayaa dadka Soomaalida wata dadka Soomaalida marka si dadban wax u gelinaya nin ajnabiyo inta ku yimaado هو سبريريو لكن waa wax dad Soomaaliya oo gah madax hore iyo qaar hore iyo muqaalka iyo afka islaam bukiye maskaxra iyo qeyna waa nin soo kristaamo gaal soo noqdo la soo abaabulay weeye horta taas aad dalka ku socota taas culimadii ka hadlayna kama hadlaanay afka kama hadlaanay kaliya waxay ka hadlaan meelay hal mooyay oo xogaa wax nasaasi ka hadlaan oo yacni hadda waxay isku xayaysiyaan dawladdi marka timaado arintaas laba remote badalka maanta khatar ku ah oo ka khatarsan runtii dadku isoo ku baraarugsaneen oo arinta shababka ka khatarsan waa arinta taambuuga oo daragis iyo arintan maaragtay LGBT oo maaragtay ee jinsiga oo maaragtay ee nacalada oo qurunka ah oo Soomaali horboodiisa arinta taambuuga waxa weeye waxa arkaysa gabar la qaawinayo filimaan laga duubayo la daroogeynayo waddan kaan hadaan arinta maanta wax laga qaban oo aan loo soo jeensanay Soomaaliya waxa arki doonta mustaqbalka hadaan wax laga qaban dadka inta daraagis ka bato oo la baabasho sida nimanka Cali Baysteen oo Mareykan oo kale wiil iyo hooyadi isfuulahay aabba iyo gabadhiisa isfuulahay Soomaaliya halkaas laga dabacay wadadaas ku socota hadaan Soomaalidu ku bareerugin waxa yiri daraagiska wuxuu noqday si in la soo gasho oo iyo jawaanaha la keena nin wasiir oo xukuumadda khayraa maaluuta sheekaysan ruuxana wasiir bal ahaydeena waxaan taambuuga iyo daraagiska iyo inta la soo dajinayo si gudban dooriyah oo mandooriyasha de waa khamridii waa shiishadii waa qurunkii intaas la keenayo maxaad ugu hadli weydiin haye wuxuu yiri saddex bilood baan aniga xukuumadda khayraa wasiir ah saddex bilood baan ka hadalnay biid haye arinta taambuuga ka hadal waxaan ka hadalnaa arinta jinsiga maaragtay LGBT oo qurunka oo khariisinta iyo waxa la sheegay ka hadalnay miyey sidii sharci looga soo saari lahaa saddex bilood markaan ka doodeynay oo saddexda bilood hawshi meelna fiican marayso raggii baasaboorada ajnabiga wati oo wasiirada ka tirsanaa nin walba waxaa soo wacay safaaraddu kulahaa safaaraddu baasaboorkooda isla soo wacday waxa la yiri arintaas lugbaad ka bax wala hawsha ka baxay waxaan ogaanayaa hawsha la joojiyay waan ognahay ka bax baa la yiri in walba waa la soo wac cid aan wasiiradii la soo wicin safaaradii soo wicin ma jirto sabab waxay nooga dhigeen in walba hadda waxay baasaboorka laga cagaar ku lagu dhiftay sababna waxay uga dhigeen dadkan ha iska baashaaleen ha iska raaxaysteen wixii isfuulay ha isfuuleen waxa wixii khabar cabay ha cabeen shaqo noo socda kale xad intay shabaab aad lahaayeen oo dadka qirxin lahaayeen oo isdiri lahaayeen ha isku mashquuleen oo iyagu isku mashquuleen idin dil ma faraha ka qaada heerkaasna la gaarsiiyay biir maalinkii baan ka salay biir hadda waxaan leeyahay xukuumadan xabsan waxaan leeyahay iyo baarlamaanku war foolxumadaas dalka idin ku socota khatartaas aa socota hay'adahan laga ordayo mashaariic la soo qaatay u jeed bay leeyihiin war waxa dalka ku socda maanta hadaydan ka hadlin xilba idin ka saaran hadaydan maanta ka hadlin hadaan xukuumadu go'aan ka qaadan maaragtay taambuuga daraguska ah oo la soo daldalayo gabadhii inta guri la geysto wax loogu darayo iska fulfulayo sawir laga qaadayo wiilashii dariiq isku fulfulayaan dadka ku indhacad muxuu ahaa waxaan waa in loo ansixiyo ku indhacad hadaan maanta xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha ayna tilaabo ka qaadin bari ka maalin wixii yimaaday iyaga mas'uuladda qaadaya taasan kula talinaya waddanku khatar buu ku socdaa meel khatar ku socdaa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee 3free oo kuu sahlaya
إن سدحت جيري وغور ريا إياد لعاق دريسو آن وحقد مد أهلقا قادي دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديت.